بسم الله مقعد وبروخص ليبان وحمانت الدلحيس كوني مي أم القرآن بوردين ما شاء الله وكفر حصنها بريمري سكول كأم القرآن ما أنت وما الآدي هذا قيمة بدن أم القرآن قيب كم ذا هاي أي صوب وقتها أم القرآن غار كم ذا رديدة فصلاته وصل لحي أم القرآن سكول قرهان هبلها ويوهليان معلمين والدين يمام الكار ديدة سي أي أرون مدهور يساك صفر دلحيس وقوب هاي قيب تبولين كأم القرآن سكول وكي يلا ديگان كبر عضا يرودن كبريكا قبيغان مقالة دهار جيسا كذي مركا يقارن رديدة بولين كاسي وحسولو وين بلادن كو قابلاي مام الكبولين كأم القرآن سكول مناسبت كوبان ولغو قبتي برحاد دهور بولين كأي وغهرين waa halkaasii ka hadlay isla markaana gamca furan ku soo dhaweeyay maamulaha iskuulka boarding ka xamsad dayb qaybtan boarding ka ah ee garoonka quruxda badan leh iyo hawada wanaagsan iyo quruxda badan ee ka muuqato ku soo dhawaada ardayda dalxiiska ahna waxaan leenahay iyagana si gaar ah u soo dhawaada runtii waqti waxa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa waqti gaaban ereygeedna gaaban hadal badan idima oranayo waxaan ku leeyahay soo dhawaada ardaydana qayb weyn bay ka qaadataa waxbarashada marka dalxiis la yiraahdo ardayda in dalxiis la geeyo oo meelaha la soo mariyo maalmaha qaar oo macallinku intuu kaxeeyo xataa geedaha waqtiyada roobku deeyna wanaagsan intuu geed hoos geeyo casharka maanta ama halkaa ku soo bixiyo ama buuraha uu saara aad bay u fiican tahay ilmaha ay u wanaagsan tahay dhanka kalena waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta safarkan dalxiiska ku yimi Umm al-Qur'an School qaybtiisa boardingka waxaan ku jecelnahay inaan iskuulka ku taageerna waa maamulkiisa iyo macallimiintiisa de imkana de xafladaha u fiican la weyno dhigan ardaydu bay dhiri gelinayaan sida dumarkii deeyaan imka gurigu ku meereysanayna maanta aad iyo aad waxaan ugu farxay inaan aragnay dhul doogle naacow aan u soo baxnay hawadii aanu nimi oo de qaadanay maanta kale tan aniga maanta waxa kugu jira anaba maskaxdeedu iyo fresh noqoto mararka qaar inaan iska soo baxna caruurta aanu soo raacno ogaana waxa ay qabaan iyagana daay macallimiinta iyo maamulkii uu dhiri gelinaya markuu waalidkii uu arko wixii uu qabalayay macallinkii iyo maamulihii iskuna xidnaadaan iyaga laftigooda waa u yidi diilo fara badan hadaa kale waalidiinta waxaan ku waaninayaa inaan daardayda la socono iskuulkan waxa lagu yaqaanaa in waqti kastoo imtixaan qaadan ama bil kastoo imtixaan qaadan ay ku yeeraan qofkii isagu gaabiyay mooyaane tusaal ardaygiisa wixii uu qabsaday iyo wixii uu hayo la waxaan rajaynaa horumarnin yaan Umm al-Qur'an u rajaynayaa inta ka badan ardaydana waxaanu Ilaahay uga baryayaa darsho fiican ee markastaba halkii maad ka taageeyay mar walba in taagnaadaan safarkan wuxuu daaranaa dalxiis Umm al-Qur'an Day School amba Umm al-Qur'an iskuulka maalinlaha kaas oo aanu soo safarnay amba waqti la soo qaadanaynaa qaybta boardingka oo Umm al-Qur'an leeyahay dalxiisku aad ayuu muhiim yahay amba tarwiixu nafsi nafta in la yara dhiri geliyo oo safar loo yara saaro amba wax kale xiseeyneysa loo qabto aad ay muhiim tahay Umar ibn Khaddab wuxuu rajay radiyallahu anhu wuxuu inna al-quluba tamullu kama tamullu al-abdan qulubtu way daashaa sida jirku u daalo waxaan ognahay jirka in lagu nasiyo maxay hurdo markuu daalo la jiifiyo nasto sidoo kale qalbigu markuu daalo wuxuu ku nastaa maxay tarwiix amba in wuxuu jecel yahay loo qabto amba waxaan kale u mahad celinaya ardayda qiimaha iyo aqoonta ku dheehantahay soona bandhigay qayb ka mid ah waxbarashadii ay ku soo qaateen dugsiyada Umm al-Qur'an waxaan kale u mahad celinaya maamulaha guud ee dugsiyada Umm al-Qur'an Sheikh Maxamed Yuusuf Kaahin oo markasta ka shaqeeya horumarka aqoonta iyo akhlaaqda ardaydaba sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen intaba ugu dambeyntii waxa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee iskuulada Umm al-Qur'an Maxamed Yuusuf Kaahin maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo Umm al-Qur'an qayb ka mid ah ay soo booqatay Umm al-Qur'an waa Umm al-Qur'an oo Umm al-Qur'an soo booqatay dugsiga dhexe ee hablaha ee Umm al-Qur'an oo maanta booqasho ku yimi dugsiga boardingka ee Umm al-Qur'an ee ku yaala duleedka Hargeysa inta u dhaxaysa u barqad iyo halaya aad iyo aad ayaan ardayda aan ugu dhiri gelinaa wixii ka baxsan waxbarashada mar walba hadii la wado walba lagu daalayaa
inta lafteedu waxbarashada ay ka mid tahay ee dugsigaana boardingka ee ku soo dhawaada dugsiga boardingka ee Qur'aan saad arkaysan wuxuu ka koobay qaybo badan oo aanay lahayn iskuulka dheegi ee waa iskuul ballaaran wuxuu ka leeyahay masaajidkii wuxuu leeyahay fasalada waxbarashada wuxuu leeyahay farmasiigi wuxuu leeyahay qaybta timasharaha wuxuu leeyahay doobigi wuxuu leeyahay qaybi hurdada waxa uu leeyahay qaybti cuntada waxa uu leeyahay library-gi xitaa chim bardeeda uu yaala sidaad arkaysan halkan garoonka golan bardeeda uu yaala soo dhawaada inta in leeg insha Allah taala waxa rajaynaa iskuulkiina kalena sidoo kan oo kale uu yeelan la cid halkan san u sameysay unba halkan insha Allah u sameeyneysa insha Allah waxa doonayaa ardaydu inay isbartaan isdhex galaan iskuuladooda ay bartaan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin ayaa maanta sababta ugu weyn halkan loo keenay ee runtii hore sidii maamulayaashu u sheegeen dem xilli gaaban erageedna gaaban waxaan rajaynayaa insha Allah taala inuu dalxiisadan halka ka sii wadi doono iyadoo ay kulliiba qayb ka tahay ee dhirigelinta ardayda iyo dalbarashada iyo isbarashada iyo qaybaha iskuulka kooban yahay inay bartaan aad iyo aad baan ardayda maanta ugu dhirigelinayaa insha Allah marka la insha Allah iyo mararka badanba hadii la yiraahdo waalidkeena doona halkan iyo meelo kale ba